waxa dacwo ka ahay waaxda shatiyada ee gobolka Banaadir waxaa ka mid ah dhalinyarta ku nool Muqdisho gaar ahaan waxaan ka sii bilaabay ganacsatada ugu da'da yar ee gobolka Banaadir waxaa rabaa inaan fariintii u diro maamulka gobolka Banaadir oo aad ahaa yani jirmiga igu wadaan inay igu joojiyaan waxaa ka mid ah waxyaalaha ka cabanaya waxaa ka mid ah 2019kii dowladda maamulka gobolka Banaadir waxay siisay shati oo ogolaansho ah oo ganacsigeyga ah oo Mr. Gypsy ah shatigii ayaa la siiyay waa ku shaqeysa alxamdulillah waa shaqeysanayay maanta alxamdulillah tabaraka allah waxaa ka mid ahay ganacsada ugu yani ugu caansan magaalada Muqdisho oo ugu waxyaala gadidka badan yani sida social media hadii noqoto waxyaalaha ugu ganacsada ugu marketinka badanaa ka mid ahay saas ay tahay maamulka gobolka Banaadir wuxuu iga fiirinayaa inuu yahay dad anaka yani wax shuqul iyo shaqaan isku keengalin aniga waxay ii sharciyeysiin maanta ani ganacsigay hooyo mii furin aabo mii furin maamulka gobolka Banaadir laftirkiis xataa mii furin ani ana furtay su'aal ahaan fiiri maanta waxaa haystaa kan waa shati ay siisay 2024 bisha agoosto 2019kii dowladda gobolka Banaadir okay shatigana la siiyay lacag laga qaatay madaarada ma iga bixinin bashiirna ma iga bixinin ma fahanteen okay shatigaas anoo haysto dad ay isqabqabsi dheer iyo waxyaalo badan kadib boorkii aan laga jajaxsaa oo weyn okay boorkii aan laga jeexo maamulka gobolka Banaadir yani waxaan waxa ka filayaa inuu dhaho yani tusaale ahaan qof wax isku haysatiin maxkamad iyo waxaan u gudbiyay ma fahanteen alaagal yani cadaaladdu ma sii ka dhalinyaro ahaan xataa ka wax kala duusi xataa inuu qanciyo xataa inuu dhaho yani saaxib macani waakana waakana barnaamijka san ku soo gaboobay okay ana taas ka sugaayo boorkii aan laga jeexo waxa ka muusas ka shaqeysan alxamdulillah yani allah ducaa madhuub mustajaab allah ma fahanteen waa joognay waxa ii maaday shalay galab warqada ii maaday warqadaas oo ku qoran tahay og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir og gudoomiyaha gobolka Banaadir madaxweyne warqadaas oo sheegayso inuu ganacsigii lahayn wax shati ah oo liga baahan yahay in aan ganacsigii shati ah u sameysto okay kan maxay marka hadii aan shati ah lahayn kan maxaa lacagta laga qaaday muddada kan lacagta ani yani waa u dhifro waa u dhifro yaa jika ugu yar waxa uu karin waxa uu dubo yani mashruuca tabaraka allah dhulka meegay maana soomaaliya maamul gobolka Banaadir waxaa ka codsanaa dulmiga igu wadaan iyo cadaadarada igu wadaan inay igu joojiyaan low samaxto hadda waatana 4 saac ay qabteen waxaa la dhahay 4 saac gudahooda inaas diwaan gelisa waa khamiis abay keenay jumca waay ayaa maanta 4 saac way dhamaantay boliisu waxay intii imaanayaan waa ugu hayd mafahante hay maalan qayib maxaan ku aadaa jumca maamul gobolka Banaadir ma furan asalaamu calaykum ya jamacatu khayr waxaan iga codsanaa dulmiga iyo buuqa iyo ay ugu wadiin inay iga joojisan adoo maasakiin Mr. Gypsy waxaa halka sida ugu dhawaajiyay waaye annaga horta ganacsigan wuxuu bilaabay 18kii heer halkeeda 19kii waxaan goosanay shatigaas oo ay siisay dowladda hoose xamar waxa uu ahay wanaagsi kan kii ka horreeyay waxaan ku cadeynay waqtiga aan ka bilaabnay hawsha meesha aan ka bilaabnay waxoo dhan ku cadeynay waxaan kaloo sheegnay in maaragtay dadnimu haystaan ay jiraan taas beddelkeedii waxaa dhacday in jawaabaad ay yimaadaan 19 waafeeg waa balanaho hadda waxaa timiday warqad oo shalay timiday oo shalo khamiis ah na lagu keenay aashana goobteena ganacsi taasoo qeexayso kana hor imaanayso maaragtay shatiyadii loogu 19kii na la siiyey mafahan marka waxaa waaye warqadaas oo ka socoto dowladda hoose sida warqadda hadda noo timid ay ku caddahay oo sheegaysa in maaragtay goobtan ganacsi aysan lahayn wax shati ah taasoo kasoo hor imaanayso shatigan oo nala siiyey 12 agoosto 2024 taariikhda cabitaankiisana ay tahay 12 agoosto 2025 marka taasoo ka hor imaanaysa wadiiqada ama warqadan haddeer meesha taasho oo uu kasoo baxday xafiiska bashiir oo ah agaasimaha waaxda shatiyada ee gobolka Banaadir waxaan xusid mudan shatiga markii annaga nala siinaa in xafiiska uu joogo agaasimo bashiir oo la dhahayna in xafiiska uu ka maqnaa ama xafiiskan maaragtay waqtigan oo shatigan la bixiyey xataa maaragtay shaqo kuma lahayn aan la dhahaynin marka dowladda waxaan ka codsanaynaa annaga waa dareemi karnaa waxaan waa la mushkiliynayaa inta harta dacwada socota ee dacwadu kiiska Mr. Gypsy magaca la isku haysto uu socotay waxaa dhacday in annaga markii dowladda wadno oo agaasi kala joogno waxaa dhacday in la mushkareeyo dhinaca kale oo la dhaho wasaaradda ganacsiga kasoo samaysta maaragtay shati wasaaradda ganacsiga annaga ma maaragtay markaasna la madadaaliyay ee dhacdaybu in wasaaradda ganacsiga maaragtay raggaas kasoo samaystaan shatiga ganacsiga ee wasaaradda annaga hadda waxaa ka cabanaynaa in maaragtay laysma soo dhaafo goor jeexo oo hadda marayso dowladda 2024kii warqadii ayna siisay shatiga ayna siisay 2024 bisha 12kii 12 agoosto inay hadda dafirto oo ay tiraahdo wax shati ah ma laha taasoo ka hor imaanaysa warqadii horan loo siiyay degmada hodan oo ah inaanu wax shati wax sharciyada ma haystaan
wax sharciyad ganacsi maysatin waxaan ku qasbantii 24 saac soo socoto inaad sharciyad ku samaysatin shati ah shati sharciyad waa kan ba wuxuu dhacaysaa 12 agoosto 2025 kadib hadii Alle waxaan leeyahay 12 agoosto 2024 ka waa warqadana ku neel u soo qoray annaga in sharci ganacsi saana ku soo qortay ayadoo wax asbaab ama sabab ay sirdaacinayaan ayadoo dafira warqadii shalay siiyeen ayadoo dafiraayo warqadan waxa ku soo qorteen inaysan meesha wax sharciyadaba ay sameeyeen intana waxa ku qoran inaan shartigaas doostay 12 agoosto 2024 haddana waxa ku qoran inaysan wax sharciyadaba haysan annaga tan kaleeto cidda aan sharci lahayn horta marjintina ma samayn karto cashuur la bixiyaa lama noqon karaan annaga hadda meesha way shaqaysaa cashuurta marjintina way bixisaa oo ah 500 cidda aan shati haysan markaas suurtagal ma aha inay bixiso cashuur suurtagal ma aha in ilbaab aan shati lahayn uu furnaado ilbaab kastoo furan wuxuu leeyahay shati annaga laba maalin ma furneen marka wasaaradda raaxda shatiyada gobolka ilbaabka lagu soo garaacaysa khaasatan degmada hodan marka ilbaabka lagu soo garaacaysa laba maalin ma furneen marka dowladda waxaa ka codsanaynaa annaga waxaan nahay cashuur bixiyaal min dad jooga oo maaragtaa luqeyda ku ganacsado annaga si cada u ganacsanaa waxaynu way cad yihiin warqadaasi ku cad yihiin marka insha allah waxaan rajaynaynaa in waaxda shatiyada gobolka banaadir si naga uga hawlgasho hawshan oo dadkan waa cadaalad fasho laan iyada dadku dhacayso waana mahadsantii.